siyaasiyiin odayaal iyo wax garad ka soo jeeda deegaanada waqooyiga magaalada Hargeysa oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay eedeen u soo jeediyeen madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayagoo ku eedeeyay in deegaanadaasi uu ka wado deegaanaysi waa sida ay sheegeen odayaasha siyaasiyiinta iyo wax garadka deegaanada waqooyiga Hargeysa ka soo jeeda waa kuwan iyagoo hadalkaysa kala daba qaatay sida la wada socdo dhulkaasi xeebta Soomaaliland ee Hargeysa iyo awdal ku wajahan ee dhererka xeebta leh waxa la wada waxa ay ahayd la wada leeyahay oo la wada degan yahay oo xooluhu wada daaqaan oo loo siman yahay oo maalinta loo baahdo la tooyo imika waxa ka socota arrintii ka duwan waxa ka socota arrin u eeg arrin dhulka Falastiin ka socota oo kale oo dad kale lagu dagaameynayo oo la dejinayo oo lagu beereynayo waxaan leeyahay arrinta cidda ka shaqeynaysa ee dabada ka riixaysa wadaana waa madaxweyne ku xigeenka ilaa iyo maalintii golayaashii deegaanku doorashooyinkoodii ay ka dhacayeen Soomaaliland dagaal cad ayuu ugu jiray oo aan gabasho lahayn waxaan ku leeyahay madaxweyne ku xigeen dalkan iyo dadkan minbari ilaa galbeed madaxweyne ku xigeen baad u tahay uma tiid reer uma tiid qoys Soomaaliland oo dhan baad madaxweyne ku xigeen adu tahay waxaan leeyahay waan aad iyo aad baan ugu xumahay waxa meesha ka socda madaxweynahana waxaan ku codsanaynaa inuu arrintaasi soo farageliyo taasi waxa weeye deegaankan xeebta le maxaan ku sheegaa min meesha la yidhaahdo meesha la yidhaahdo ceel ilaa meesha la yidhaahdo xeemaal deegaanka u dhexeeya tala ahaan iyo toosin iyo wax sheegba taasi waxaa lagu kalifay waa sidaa munaasabadan wixii intaa ka dambeeya wixii laga maarmi waayo aanu diyaar uga nahay waxaanu ka bilaabaynaa warbixinta ka dhacday siday tahay waxaanu ka qabno deegaanka xeebeed waxaa lagu yaqaanay dhul nabada oo dabeecad nabadeed taallo oo dabeecad istiqraar iyo is-aamini iyo wada noolaasho taallo waxaa lagu yaqaanay dhul xadaarad xeebeed oo badeed oo aan cunfigan iyo dhibaatooyinkan faraa badan iyo waxaan siriixriixa lahayn sidaasaa lagu soo dhaqmi jirado ay ahaan jirtay muddo ilaahay ka dhigo dabeecaddeedu ahayd isbeddelka maanta keenay warwarkan iyo qayaladan iyo dumistan maanta waxa keenay oo aan taaban doono jirana umuran lahayn maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah deegaankaasi deegaan wuxuu ahaa min berbera ilaa loo yacato dhul xoola daaqeen iyo ceel iyo caws loo yaqaano oo bad iyo buur leh oo bini-aadamku ku baxsado min meesha la yidhaahdo aad sababa hoosteeda ilaa baali dhaya lagu kulmo markay baahideedu dhacdo abaara iyo ay dhulka ka dhacaan nin walba markhaati buu ka yahay wuu arkay halkaa uu kusoo noolaado dhulkii caynka ahaa waxa wadaagu ahaa ceel iyo caws nabad iyo walaalnimo waxaanu leenahay xukuumadda Soomaaliland ee arrintaas khusaysay dalka xukunta dooxa iyo deegaankan tilmaamay maanta waxaa iska taagan yihiin deegaankii ku xiga oo la garanayno oo shalay dhacday beeraha laga bilaabado dad masaakiin ah iyo agooma iyo jajabkii dhulkaa ka howlgalay halgeenadii kaga qayb galay waanu islahay ku dejiyo oo annagaa ka mid ahayn fikirkaasoo saad laba cisho gudahood baa wixii ka dhacay halkaa ayaa lagu baabiyo xukuumaddu gacan ula tagto ay maalkii galay iyo xoolihii galay iyo tacabkii galayba ku baabaysa waxaanu la yaabanay waxay faraha uga laabanayso tan socota ee deegaanka intaa lee ka shaqeynaysa ee la yimid xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa